marka kibirkaas waa kibir liita oo odayaasha iyo qabiilada iyo dadka sheegta qabka inay leeyihiin qab hebel iyo reer hebel qab bay leeyihiin macnaha way isla waaweyn waxaan ahayn shaadh bay gashadeen aanay lahayn oo ka ballaaran waddadiyow ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey markuu islaamka idin siiyey nashuushadii iyo naxligii qabyaaladda iyo kufaaridda reer yar aabba lagu faaro dadku waa muuminun taqiy oo qof ilaahay ka cabsanaya iyo qof faajira ma labadaas waddadiyow ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey markuu islaamka idin siiyey nashuushadii iyo naxligii qabyaaladda iyo kufaaridda reer yar aabba lagu faaro dadku waa muuminun taqiy oo qof ilaahay ka cabsanaya iyo qof faajira ma labadaas qof faajiro ilaahay ka fogaada iyo qof ilaahay ka cabsanaya waa labadaas weel ma bani aadam waxaa lagu qiimeeyaa waa eelbaxnimadooda iyo ammaanta ay ku leeyihiin waa alla ka cabsiga saasuu nabigulaahi calayhi salaatu wasalaam marka qadiyadaasi iyadana waa waxyaabaha ummaddan qaybiye la hadhay islaamku ixtisaasuma arkay iyo arrun lagu faani karo suuradda la yidhaaha suuratu alxujuraat waxaana loo yaqaanaa suuratu alaadaabi waalakhlaaq waa suuradda aadaabta iyo akhlaaqda ka sheekaysee mawduucaasaa ilaahay aada uga hadlaya yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhu walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuunna khayran minhun waa rag iyo rag yuu ku dheeldheelin kuwa kale oo laga yaaba kuwa lagu dheeldheelay ilaahay agtiisa inay fiican yihiin dumarku dumar kale ayay ku dheeldheelin waa laga yaaba qofka ku dheeldheelaya gabadhaasi ta kale lagu dheeldheelaya inay ka fiicanto walaa yaskhar qowmun min qowmi casaa an yakuunuu khayran minhu walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab ha isceebaynina ha isxaqirina naanayse ha isugu yeedhina iyo magaca xun waadaabtii baa ilaahay una faraya xagga dambe markaa wuxuu leeyay ayaa ilaahay uhi yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda allaahi atqaakum qabiilooyin iyo shucuub baan idinka dhigay kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar litacaarafu si ay isugu garataan laa litafaakharu si ay isugu faantaan ma marka kibirkaasi waa kibir liita oo odayaasha iyo qabiilada iyo dadka sheegta qabka inay leeyihiin qab hebel iyo reer hebel qab bay leeyihiin macnaha way isla waaweyn waxaan ahayn shaadh bay gashadeen aanay lahayn oo ka ballaaran oo injir iyo bahala leh oo cuni doona walaalihiisii kale la noolaa ayuu leeyahy waa ka anugu waa ka dabaalo dheera waa ka sarreeyaada miyaydaa ay arkay